ayuu maxamed salawaan guray gaxsane maasadan dareen baa la yidhahdaa aan halkan ninka gacanta ku hayo waxay ka hadlaysaa si magaalada buraa ka dhacday oo inaan maxamed la yidhahdo inaan nasra dhex martay la yidhaahdo markaa waqtigii ma hayo laakiinse maasadu waxay qisada ku saabsanayd qiso jacaylaba ahayd oo naadira inay soomaalida ka dhex dhacdo qisadu waxay ku saabsanayd inankii inanta way isjeclaayeen magaalada bura ay wada joogeen waxa dhacday dabadeedna duruufaha iyo waqtigu way iska adigiine labadii qof buu ku kakanaaday waqtigii inankii markaa wuxuu damcay inuu magaaladii ka tago oo uu inantii uu jeclaa iyo degelkii iyo wixiiba uu ka dheeraado uu taariiday diif badan buu maray markii uu magafay u tegay oo la qabsaday ee lacag la weydiiyey wixii ugu horreeyey uu la soo hadlay ee uu ka dalbaday kaalmada ka dalbaday waxay noqotay inantii uu jeclaa ee buraa joogtay inantii magaaladii markii loo soo sheegay warkii uu la soo hadlay waxay samaysay inay raacdiiso lacagtii meeshay ka bixin lahay waxay dabeedna iyada la qumanaaday inay soo xaddo lacagtii oo weliba qof faamilka ay ka soo xaddo markii ay soo xadday lacagtii way u dirtay inantii xabsi bay gashay waa la xidhay mudday xidhnay sanad iyo dheeraada sanad iyo dheeraadka isagu yurub iyo tegitaankeedu ku mashquulsanaa markii uu tegey lacagtii uu ka soo bixiyey labadii qof way ismahersadeen way isguursadeen jacaylkiina guul bay ka gaadheen qisada caynkaasa bay ka hadlaysaa oo aanan xogogaal u ahayn laakiinse si guud layga sheekeeyey dareen baa la yidhahdaa maasada qisada markii layga sheekeeyey baan aniguna maasadan damcay inaan ku xuso waayo ummad kastaaba waxay leedahay wax isku xasuusato dee qolyahan hindiduba bollywoodka isku xasuustaan iduna suugaantaasu maynu isku xasuusanaa moogtay waxay tidhi ereyada dareenka le qalbiyada dareemaa marka ay dardhanayaan adigaaga daawaday inuu caashab kugu duxay waa hal daacada waa degela woowaad burcadii la doortiyo degmadii tilmaanayd waa jacaylkii daarnaa habka uu u dhacay baa dadka badi asqaysoo nin bogsaday daraaddiin ma damqadayaa layleh qof ama jacaylkii hore kaba ladnaaday ama isagu laga guursaday oo iskaba bogsaday baa qisooyinka caynkaasoo kalaa markuu maqlo yuu iska damqanayaa moogtay habka uu u dhacay baa dadka badi asqaysoo nin bogsaday daraaddiin ma damqaday a laylehe indho waxay dayaan buu afku dabac u sheegaa balse duulku waa labo mid dareenta garashada mid duqaysa garashada midda horena waa door waana buux dadkeennee dabar iyo hoggaan daran waa dabin kalgacalkuye ma deldelay jacaylkii dirir caashaq danabiyo ma huwiyey dayaankii ma ku daayay dhankoodii wacad iyo dirnaantii ma ku duugtay qalinkii isna ma ugu sii daray saxiixii la door biday waqtigaa degdegayo kugu rida dalluuntee ma ku tuuray daadkii duruuftuna ma legadooma isla dulundulceeyeen diif badan duruuftuna ma legadooma isla dulundulceeyeen ciilkii ma dayri noloshii ma dayday mise waaba dayr dhisan iyo laba diblayn baas hanku dooran kari waa inuu daran hadh moodee ma ka dhoofay degelkii ma tahriibay dabadeed arxan laaway doqonkii daf ma yidhi hoggiisii qalbi dhagax adkaadaa ma dareemo caashaq iyo diifta guudkee ma ku xagay dushiisii jeedaluu dab soo suray isagu garan maayo qofkan jacayl baa haya ama duruuf kalea eryaysa ee la saayiro dhiskoon ma leh jeedaluu dab soo suray ma ku yidhi fariin diro waa dallaayo dumarku iyo ma harsaday docdeedii ma ka helay dareenkii rag dorraad ka haajiray iyo deeq ma guurtaa aawadiina dayn iyo xabsi duubka kala degay ma u mudatay dawgii sannad iyo wax lagu daray derbiyada humaag iyo ma ka dhigatay ruuxay ruuxdeedu doontay uga mudan dadka oo idil alla dumar dul adaga marna diir macaana allaylehe dan baa lehe dunidaynu joognaba naxariista dumar baa lagu daaqayaayo waa udub dhexaadkii iyo dayrkii nololeed sahankii ay dirataa isna doorkan soo helay halkii ay degaayeen ma iftiimay doorkii diif badan gadaasheed nabarkii ma dhaydeen ma bogsaday daloolkii guushana ma daristeen hadda samirku waa deeq caashaqu ku dararo waa damal la hoos galo duniyey duniyey warkaa badan maxaad diracyo aastaa doqonkana wax siisaa maxaad geesi dhagartaa nacaskana u diranta maasada dareen halkaasii ku dhammaatay maansadan waxaa la yidhaahdaa af soomaali waxay soo baxday sanadkan 2017-ka gudihiisay soo baxday waxay ka hadlaysaa afka hooyo iyo hiilintiisa afka hooyo wuxuu doonayaa in loo hawlgalo isagii baa markanina la hadlaya oo dadkii la hadlaya oo la gartamaya wuxuu yidhi
af soomaaligii aynu aasnayba igu yidhi amuur iga gee dadkii iyo eray garoo aan ka sheegtayo kii ila dhashow tolowyaan ahaa oo yay lahaa odaygii i dhalay ii dardaarmayo ummad baa kuliya wuxuu yidhi arlan kaaga iil galee cadowgana ka eeg iyo nacabka oo adna uursamow af waxaan ahaa leh itaal sanoo ismalaha daad iyo eraygaan dhahaa saddex iyo toddobaadkii baa la qoray af soomaaliga haddana wax ku jira markaad eegto waad yaabaysa ismalaha daad iyo eraygaan dhahaa suugaan udgoon afarey qurxoon maansooyin ulan jiiftooyin iyo geeraar arliga sii aloose iyo maahmaah insigu isku toosiyeyo midho aan la arag anigaa dhalo uunsi baan u ahay unkashada jacayl ubax baan u ahay idil luuqadaha adigaa i dilay oo i dayrshay oo igu sii tuntaye ii gargaar walaal aan aarsadeehay eersanina ingiriiska dilan ummaddii lahayd afkooday dhaheen adduunyada dhammaan ku adeegta oo ay ka iibiyeen amba waan geeyaa inaan horumare indhahaaga kulul iga jeediyo igu eeg walaal naxariis ileed aftahaamadii gaarriya udbiyo eraysame hadriya weedhsame anuu igu faanayaa ina ganay anuu igu heesi jiray aabbihii cishqiga boodheri ahaa anigaa u hiil iyo ehel ahaa erayadii salaan uu beeran jiray midhihii cuslaa ina dhuuxtirshiyo yamyam iyo qamaan anigaa afbaray tima cadday afku ingiriis ku diray anigu ahaa nin afeef cuslaa oo qays la dhaho iyo ina macalin cabdullaahi macalin dhoodaan wey iyo ina macalin afka ay dhidbeen waa iyo walaal abaalkaan lahaa iimaad gudina ood baad dushaa iga saartayo cidla ayiya baan keli ooyayaa aan ooyayaa waan sidaas naalkaasi ku dhammaatay af soomaali baa la yidhaahdaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim bandhigan yara aan ugu talagalnay bulshada inaan kula wadaagno maansooyinka intaa ku kooban ee shanta maansa halkaasay ku dhammaadeen barnaamijyo kaleoo ka qurux badan oo ka tayaysan waynu soo bandhigi doonaa hadduu allaha weyneydmo goobtan aan joognaa waa nusteex hotel oo ku yaala magaalada burco oo hudheel ka mid ah hudheelada ugu muuqda weyn ilaa magaalada waan u mahad celinayaa howlwadeenada qiimaha iyo sharafta mudanna waan u mahad celinayaa bulsho weynta soomaaliyeed meel kastay joogaan waan uga mahad celinayaa waqtigooda qiimaha iyo qaayaala inoo hureen waa gaaxsane iyo cabdiraxmaan tirike yaan la cabdulaahi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh